beeraleyda Soomaaliyeed ma ka faa'iideysan karaan low-tech greenhouses? Su'aashaas ayaan rabnay si kooban inaan uga hadalno, laakiin fadlan haddii aadan fiirsan fiidiyogeennii hore aan uga hadlaynay sidee loo dhisaa greenhouses, fadlan fiirso. Asalaamu calaykum dhammaantiin, magacaygu waa Cali from Farm Somalia. Sanadyada la soo dhaafay, wadamo badan oo Afrikaan aad ayay uga faa'iideysan yihiin greenhouse-ka iyo sida loo isticmaalo. Marka si kooban ayaan wax rabnay inaan usoo gudbino waxyaabaha laga rabo beeraleyda Soomaaliyeed oo maalgashata greenhouse-ka si ay uga faa'iideystaan maalgashigooda. Si joogta ayaan waxaan usoo gudbin doonaa videos badan oo aan uga hadlayno beeraha Soomaaliya. Marka haddaad ku cusub tahay kanaalkan, fadlan subscribe, like and share it with your friends si dad badan uga faa'iideystaan. Marka su'aashan ayaan u imaanaynaa oo ahayd, beeraleyda Soomaaliyeed ma ka faa'iideysan karaan greenhouse-ka? Ileen kama hadlayno high-tech greenhouse-ka oo lagu sameeyo wadamada reer galbeedka ah, waan naqaanaa si uu waxsoosaarka faa'iido ugu leeyahay sida wadanka Holland oo kale. High-tech greenhouse-ka aad ayay wax uga soo saaraan, waa wadamada adduunka ugu soo saarka badan khudaarta. Waxa ay isticmaalaan ugu badan waa greenhouse-ka, marka taa kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa low-tech-kaas haddii la geeyo ma ka faa'iideysan karaan beeraleyda Soomaaliyeed. Baaritaan ayaa 2014-kii Kenya waxaa lagu sameeyey in la isku barbar dhigo greenhouse-ka low technology-ga ah iyo beeraleyda banaanka wax ku abuureysa wax soo saarkooda. Dhinaca yaanyada, beeraleyda greenhouse-ka ayaa 10 jeer ka badan waxay soo saareen kuwa banaanka wax ku abuuraya halkii mitr square. Faa'iido ahaanna waxay ka badnaayeen 13 jeer ayay ka faa'iido badnaayeen kuwa banaanka ku abuuraya, kuwa greenhouse-ka ayaa faa'iido badnaa. Inkastoo kuwa greenhouse-ka ku abuuraya 60 jeer ay ka badan yihiin qarash ahaan kuwa banaanka ku abuuraya. Baaritaan kale oo iyadana lagu sameeyey wadanka la yiraahdo Benin oo Afrika ah ayaa isna wuxuu tusay in greenhouse-kan ay isticmaalaan wadamada Afrikaanka oo low-tech-ka ah markii loo isticmaalay uu ka faa'iido badnaa kuwa banaanka. Sababtuna waxay ahayd inuu wax soo saarku aad u badnaa, ta kalena waxay ahayd in quality-gii qudaarta ay soo saareen ay aad u badneed. Taasna waxay keentay sidoo kale in 68% ilaa 95% pesticide-kii ama suntii ay ku isticmaal lahaan cayayaanku la dagaalami lahaayeen hoos u dhacday. Marka saddexdaas markii la isku dhuftay waxaa faa'iido badnaa kuwa greenhouse-ka. Laakiin baaritaamo badan oo dad kale ay sameeyeen ayaa waxay yiraahdeen greenhouse-kan Afrika ma anfacayo oo qarashka ay beeraleydu geliyaan waa adag tahay inay kasoo noqoto. Marka waxyaabaha keeni kara inaysan lacagtii aad gelisay greenhouse-ka aysan kaaga soo noqon waxaa ka mid a, weliba haddaad Soomaaliya joogtid, inaadan haysan suuq caalamiya oo qudaartaadii quality-ga lahayd oo aadan buufin oo sunta u isticmaalin aad geeyi lahayd ma haysatid. Laakiin Kenya oo kale, chance waxay haystaan qudaartooda inay Yurub iyo wadamada kale keenaan sababtoo ah sun ma isticmaalin, Yurubna qudaar sun loo isticmaalo ma ogola. Marka faa'iido badanay ka helaan ayaga. Midda kale, Soomaaliya goboladeeda meel kasta qudaartii aan sunta lagu buufin iyo midii sunta lagu buufiyey cid kala jecel ma lahanba, lama kala yaqaanaba, regulation ma lahan marka lama kala yaqaano. Marka haddii aad marka aad dhihi lahayd organic, qudaarta aan soo saaray waa organic, waxaaba kuma helaysid badanaa oo qiimo ah, dadku ma qadarinayaan taas. Sidoo kale, qudaartii haddii aad aada u qurxiso oo qudaar nadiifa oo aan boqboq iyo hallow midna aan lahayn oo nadiifa oo kalar fiicana haddii aad keentid, iyadana waxaa laga yaabaa qiimaha aad suuqa uga heli lahayd inaysan ka duwanayn midii kaloo banaanka laga soo saaray ama Ethiopia laga keenay, inaysan ka duwanaynaa laga yaabaa. Laakiin qofkii yaqaana oo meelo fiican oo qudaarta quality-ga laga qadarinayo heshiis la soo gala, qofkaas markaas waa chance fiican ayay u tahay. Laakiin iskuul celis faa'iido inaad ka heshid greenhouse-ka badanaa waxay ku xiran tahay 5 qaybood, maadaama qofkii banaanka ku abuurayay aad ka qarash badan tahay. Waa 1, miraha ay dhalayso qudaartaada waa inay ka badan tahay tan banaanka ah oo high yield ay yihiin wax soo saaraysa. Qiimo ka badan inaad ku heshid maadaama kaaga quality badan uu leeyahay. Inaad xilliga beeraleyda banaanka aysan qudaarta soo saari karin aad adiga suuqa soo geli uga soo horumari kartid.
taasna waa muhiim. Afraad in nooc qudaar ah oo beeraleyda banaanka aysa soo saari karin inaad soo saartid si aad u heshid niche market oo hadda aan ka hadlaynay, sida hoteello, meelo laga qadarinayo qudaaraha dibadda laga keeno sida strawberry oo kale, waxyaabaha noocaas inaad abuurtid oo dadku qadarinayaan, taasna waa afraad. Shanaadna waa midda hore usoo sheegnay oo ah qarashkaaga sunta iyo buufiska waa inuu yar yahay maadaama marka hore aad kahortag sameynaysid. Laakiin ogow, waxaa soo saaraysaa qudaar oo hore ka halaabaysa, ama yaanyo ha ahaato, ama barbarooni ha ahaato, ama noocyada kale ha ahaato, waa qudaar hore ka halaabaysa. Marka suuqu u diyaar, haddaadan haysan, qudaartaadii qashinka ayay gelaysaa. Marka waa inaad haysataa suuq diyaar ku ah. Afrika waxaa la yiraahdaa 50% cuntooyinka la soo saaro waxay aadaa qashin ayay noqotaa, sababtoo ah ma haystaan cold storage oo qudaartii lagu kaydin karayo. Waxaa laga yaabaa 10 bari, 30 bari, 15 bari inaad hay kartid haddii aad cold storage haysatid, ilaa suuqu isbedeli. Laakiin haddii aadan haysan, hore ayay ka halaabaysaa. Marka waa muhiim inaad haysatid heshiis iyo meel aad qudaartaadii geysatid, oo aad ka duwanaataa qofkii banaanka kasoo abuuriyey, waa inaad ka duwanaataa maadaama adiga qarashkaaga iyo investmentiga aad samayso aad u badan yahay. Laakiin dhanka aan waa aaminsanahay aadka in looga faa'iidaysan karo greenhouse-ka waa dhanka inaad ku diyaarisid qudaarta banaanka lagu abuurayo. Taas waxaa samayn kartaa sida aan sheegnay, meel yar inaad ku abuurtid geedo aad u fara badan, 5 hektar oo dhul ah hadaa haysatid, greenhouse yar ugu diyaarinaysaa qudaartii aad ku abuuri lahayd banaanka, hadhowna si sahal ayaad xagga u geynaysaa. Dhanka aan aaminsanahay inay aada ugu fiican tahay weliba xaaladda hadda jirta waddanka inay tahay in dhankaas loo isticmaalo. Fadlan, haddaad ka heshay warbixinta aan soo gudbinay, like dheh, subscribe si joogta, insha allah ayaan waxaan u soo gelinaynaa fiidiyoyaal aan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno wax soo saarka beeraha Soomaaliya. Saxaabtaadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullah.